xubnaha halkan aan kula kulnay waxaa ku jira nabadoon axmed maxamed muuse oo markaasi adeer u ah allah unaxariiste gudoomiyihii gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar cismaan yiriisow. Marka hore nabadoon kusoo dhawow dalsan TV, bal iga waran tacsida iyo dadka soomaaliyeed idin yimid. bismillaahi raxmaan raxiim. ummadda soomaaliyeed dhammaanteed tacsiya inoogu timid, waa nala tiraayootay, waa nala gubatay, waa nala jiljilatay, waa laga xumaaday. Wax laga xumaado waaye injineerinisow geeridiisa, nin qaali oo ahay, nin soomaaliyeed oo ahay, nin caalam oo caalamka oo ka dhintay, soomaaliya oo ka dhintay, ilaahay mudan kuna qarinka uu ka dhintay, wuxuu mudneen aala yeelay. Waa nooga tacsiyeeyey macal dowladda, waa nooga timid, ra-iisul wasaaraha waa noo yimid, duubabka soomaaliyeed waa noo yimideen, nabadoonada soomaaliyeed muqdisho waa noo yimideen, waa ka tiraanyoodeen. Laakiin haddana waxaa maqan qaabkii uu ku baxay, qaabkii uu ku baxay ilaa iyo hadda ma hayno. Qaabkii wiilkayna ku baxay ma lahaayo. Waa maasha allah, waxaan rabaa qaabka wiilkayna ka baxay in la helo dowladda soomaaliyeed. Haddii cadaalad jirto, waxaan ka rabnaa in la helo. Aniga waxaan dhihi karaa waxaas wax laga abuuri waayo, wax gobolka dhexdiisa laga abuuri waayo, maana wax meel kale ka yimid ma aha. Gobolka dhexdiisa ayaa laga abuuray, usiga ayaa u sarreeyey. Inta ka hooseyso ama sekuuritka meesha joogo waa uun wax dhaxdaa, intaas waxay og yihiin waayo. Wax qaar dadka ma isla ogo, laakiin qaar ka mid ah oo isiga cadowgiisa ahay ayaa meesha ka dhex abuuray. Aniga wax kalaa meel kale ka yimideen ma qabo. Sanadkayga 71 jiraa, ma arkintan oo kaleento, mana maqlin. Dowladda maxamed siyaad barhaan la soo shaqeynay, dowladdii oo cabdirashiidaan wax ka soo arkay, badanaa dowladda maxamed siyaad barhaan aniga wax ka shaqeeyey. Haddana nabadoon soomaaliyeedaan ahay, nabadoon qabiil ma ihi. Iyaarkayga wuxuu ku baxay si cadownimo ah, si uu mudneen nin aqoonyahan ah, dalka inuu hor u dhigan rabay uu ahay, si uu mudneenaa lagu dilay. Waa ka xunnahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha mudane cabdulaahi farmaajo, waxaan ka rabnaa madaxweynahayna, ra-iisul wasaarahayna, waxaan ka rabnaa inta kaloo ka hooseyso baarlamaanka, sakuuridka oo soomaaliyeed, dhammaan siyaasiyiinta kulli, waxaan ka doonaynaa ninkaas barki uu ku baxay in la helo, dadkii dilay in la helo. Waay wax ka baxsan male goladaas waxay ku jiraan ama sekuuritka ah ama shaqaalaha oo gobolka, meehaana laga dhex sameeyey maana wax bannaanka ugu yimid maaha. Aniga saan qabo fikradeyda isiisi saas waaye. Waxaana ka rabnaa dowladda soomaaliyeed haddii cadaalad jirto waa inaa helnaa wiilkayna, xanfafadii gaartay tuka dara in la gaarsiiyo dadkaasna la horkeenaa rabnaa, maxkamadana waxay la horkeenaa rabnaa. Ehelkii baad ka mid tahay, dabcan meydkiisa maanta ayay ahayd in magaalada Muqdisho la keeno, dib u dhac baa ku yimid. Maxay tahay arrimaha dib u dhigay? Dib u dhigay xoogaa cunug yar oo isiga dhalay ayaa xanuunsadaa layidhi, saasuu dib ugu dhacay. La sugaay berigaa taktar la geeyey, halaasuu u baaqdaa layidhi. Soo baxay waxay leeyihiin safaaradda Ingiriiska magaalada Dooxa ayaa meydka sheegtay in la baarayo, sida dadka isla dhexmarayeen. Wax dhici karo waaye ninkan dhalasha Ingiriiso haastay, shicibka Ingiriisku ka mid ahay, wax dhici karo waaye. Dowladka ina dheeraa la yidhi waa dhihi karaan, laakiin aniga waxaan u maqlay saasi ahayd. Dhinacaasna waa ka imaan kartaa, dalka Ingiriiskana waa ka tirsanaya, baasaboor Ingiriis oo u lahay, dalka Soomaaliyana waa u dhalayay. In dalka Soomaaliya uu hormar ugu yimid maahan haddan inni dhibaato u keentina ma ahayn, meeshaan dhibaato shaqo uma soo doonan. Laakiin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto u yimid, saanaana loogu amaalgudi, amaalgudintiisa saasay noqotay. Isla arrintan baaritaanka safaaradda Ingiriiska ma maqashay idinku markii laga soo tagay in ay imaan karto? Dhag ahaan waa u maqlay, laakiin sida saxda ma hayo aniga. Dhag ahaans waa idu lashi, waa maqlay, waa la baarahaa layidhi, waa la ogaahaa, saas waa jirtaa waana la yidhi. Cunugaa ka jirhadani waana la yidhi, oo isbitaal la geeyaha qabatina qabatay, isbitaal la geeyaha saas u baaqdan waana la yidhi. Labadaas walxaadaa laysku garab wadaa. Waxaa jirana aniga ma ogin, magaalada Dooxa ma joogno. Laakiin inuu dalka Ingiriiska ka mid ahay oo hadda ka hor madax ka noqday,
واجرت أو كسو شقي أنت هالسنة صغير ودل كاستجي معناها أنت وحوي مد مو إيمان دباتو أو باهي شقة مو إيمان لكن وحوي مد علمي كيس وحوي برتينو دل كيس الدين كيس دت كيس إنه كورمري أمال كيس إن لق أو لقر حيا لقى دقي دت كي وصي هو جوجي أسيريات إيه كتليان هوشاس هوشاس لي أمال مرن تيس أساسي كدقي واسع أركينا أنا وحن ربنا دولة دا سوماليا دوحان كعبه هينا أنك ربنا دات كاس إن محكمة دا الهور كيرو